subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelinno aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida facebook twitter whatsapp google plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada